asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay carwadan ee ugu horreeya wakiilka jamhuuriyadda Jaboutiga walaalaha dhacay saxiibkooda ee uu ka mid yahay wakiilka EU-da iyo wixii kale ajaanib ahee inagala soo qayb galay xafladan. Waa mahadnaqaynaa, waan mas-uuliyiin xafladan muhiimadeeda waa la sheegay. Ganacsatadu halkaa dalka ka jiraana waa la sheegay oo waynu wada ogoon nahay. Waxaan doonaynaa inaan dhowrkooda isla eegno. Marka hore, dalka guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, gudaheeda midba waa nabad. Jaalkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay. Cidda dagaalnooma dhexeeyo walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaaro ku baranayaa. Gudaheedana nabad gudaha maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beera ah oo midda ay ka jirtay koonfurta waa saxaaro degna saraan ceelad weyn. Labadu waa xaal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhamaadeen. Rintasoo dadkii nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaabka maaqaatooda ka soo qaybgalaya meelo badan way soo gabagabowday. Midaha kama socotaan waftigii Soomaalilan ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegiyeen labada jeer soo socota iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii ku wada booqnasoo. Waa ku mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa. Tacaalaf weyn iyana waa gabagabo wixii ka dhacay dadkii iyo halkii loo xallaayay odayaasha iyo culimadii waxay ku jiraan mid gal dhexdiisa in iyada soo dhamaato oo nabadgeliyo iyadoo ku dhamayno. Saa waxaa inaga dhamaanaya laba khilaaf oo gudahan wixii dalkiisa ka jiray oo beera ahaa way naga soo dhamayaan. Gudaheedna waa nabad. Nabadda ka soo guda waxaan u baahnahay oo aan isku raacsanahay inaynu dalkeenna hoobo wareegno. Dalkeenna hoobo loo mariyo saddex qodob baa tiinada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon kuga socota, midna waa hogaamin. Saddexdaatii haddii aynu isla helno isla jaan qaadaan faqriga iyo baryada iyo foofumada badan intaba waa ka baxayna. Dhaqaalaha ilaahay mahadibaynu joognaa. Dalkeenna waxa dhagaa waa dal aa dhaqaale liita. Waxaan qabaa dablishankeenna iyo dhaqaalaheenna maanta waynu haynaa dhaqaale aynaan cidna la baryootinaynaan dowbarsanay ay dhaqaalaheenna haddaynu si xarriya u furno aan dalkeenna ku hormarin karno. Dhaqaale wuxuu ka kooban yahay inta dowladdu hayso iyo inta shacabku hayo. Waa dhaqaalaha dalka, dhulka iyo badda iyo hawada ilaahayna siina waa dhaqaale. Intaa haddaynu eegno way naga badantahay. Dhaqaalihii waxaa hormood ka ah ganacsatada, waayo waxay u qaadanay suuqa xorta ah. Adduunku tadawradku soo maray wuxuu aqoonsaday in uu dhaqaaluhu kori karo, uu ku koro socon karo oo meel u gaari karo marka la xoreeyo maskaxda bini'aadmiga oo maraykanka ama shacbiga uu maamulo dhaqaalaha u hogaamiyo oo abuuro uu dhexdiisa ka tartamo ee la madax bannaanaya ee waxba uu mari karaa. Waddada waynu qaadanay 7-8 sano meel fiican oo heer sare ah oo aynaan taakulan caalamiyahi ayuu gaaray. Waxaan magyeelanay dal leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray iyagoo oon baalka adduunku caawin, iyagoo inshuur la sahaynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xiriirin, haddana ka gaaray maqaar caalamka in la xiriiraan. Waynu ku barwaadinaynaa, waa ku dhiiraynaa, ku dhashay wuudiyiin. Waxaan leenahay aqooniyaha waaya aragga oo xaaladaha 7-8 xilli ka soo baxay oo wax isbaray oo caalamka oo dhan maray oo caalamka laga aqoonsan yahay oo aqoontoodu ku firan tahay dhinaca walba badda, cirka, dhulka, urgudiisa waxaa ku jira iyo baan mid walba waxaa leenahay aqooniyahan fara badan oo in kor loo qaadi karaa haddaan si fiican isla tiqaano. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaaya intaa isku darayo ku hogaamiya halkaas jeexay. Taayada aranta oo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteeda inaanay fadhiid noqon ee la jaan qaada labada kale oo taa ay sugtay. Haddii dowladdu hogaamtay naga xumaato
marka halka uu wayna dhaleeyna in dibe waxaan soo qoraya saddexaas ee soo afjina ta qoraysa waa qaraada quraan ilaahay uu sheegay markuu leeyahay jihada oo micna badan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum nafsa al-mahdisi oo lama oran ku jihad nafta ma ka lahaysa micna badan bay leedahay maad ku jihad soo xubeeyahay haddii diinta loo jihaday maa ka horreeya haddii dalka loo jihaday maa ka horreeya haddii horumar la doonayo waa jihaad horumarku waa jihaad wixii horumar baad dagaalamaysaa wixii wanaagsan baad fulinaysaa musuqii waa la dagaalamaysaa dembiilaha la dagaalamaysaa faqrigii waa la dagaalamaysaa sinaala'aanta la dagaalamaysaa waxaas dhan waxay baahantahay jihaad iyo adkaysi iyo fishan iyo inaad dar ilaahay markaa waxaa la horreysanaya bianfusikum ninkii caqliyadda iyo fishankaah ee horumarka keenaya ma socorayo waa in maalgelinaha wajaahidu biamwaalikum waanfusikum markaa maxayn u baahannahay dhaqaalahay baahnaa inuu dagaalka ugu horreeyo oo uu galo haddii dowladda sadada waa inay ganacsadu waxay qaadataa horumar dagaalamaa dowladda waxay qaadanahay inuu dhan haddii la doonayo in mashaariic horumar la sameeyo oo dad shaqaabu waa inay dhaqaalada waa inay ganacsada horumartaa dagaalkiina bilowdaa maanta dhibaatooyinkana haysta shaqalaanta u qoda habeen walba dhalinyaradeeda iyo buliskeeda way soo degtay buliisku habeenba dhawaana buu jiraa dadku habeen walba yadeena ka cabanaysaa dhalinyaradaas waxay baahan tahay in la xido oo buliska sariyadaa oo habeen walba keenaa caqli ma noqonayso xoolaha laga baxaya jeel iyo shidaalka iyo askarta iyo raadinta haddaynu u bedelaa inaynu dadka shaqo u abuurno wan kari karta waxaan u baahanahay dadka maxay shaqo geynaha caqligaa waa inay ka heshiyaa oo isla gartaa ninkii maalka hayay iyo kii hogaamintaha dowladdii iyo ganacsada waa laysaqaada ganacsiga socor maayo haddii aanay nabadgeli jirin haddaan haysa consumers lacag haysta macaamiil lacag haysta wax ka iibsataa dee ganacsiga uu soo guraya uu soo maaya dowladdii hadii aanu dadkeedi raalli ahayn oo horu noola haysanin deeo dagaalada umaysa buliska jeel moodi mayso wuumsa tegaya halkaa waxaan u baahannahay inaanu isaga dhimaado talo wanaagsan ka gaada waxyaalaha kaabayaasha nolosha ee dadku u baahan la taabanaya dhammaantood waa xor maanta waxbarashadu waa xor waa ganacsi loo bartay waa in taqlintaya laga helay waa waajib qarin oo saaran ardayda waynaa kuufeeda u loo dhiibine inanka jaamacadda ka baxay sabjetku balse jaamacadda london iyo india waa inuu tartama waa mas-uuliyad saaran ninka jaamacadda laydu waa nolosha ka bar haddaan la jirda koro may maayo laydku gacanta ganacsada ku jira waxaa laga rabaa layd tayada oo jaban oo dalka hoolo marin kara inay noo keento ganacsato sibiru oo ilaahay lagu manaystay waa dee qalida si ugu keena taala warshadeeda sibirka iyo kuwa kalaba toddoba iyo labaatan sana ayaynu kalinaa waxaa gacanta ku haya ganacsadu waxaa laga rabaa ganacsadu inay warshada sibirka waan ogahay inay intaaba dadaalaya shir bay ku jiraan saan bay tagaa kama fadhiistaan laakiin way nagu daahday waa inaan la helaa sibirka oo loo shaqotaga dbwld inankaa ka hadlaya waxaa inoo hayaa malaayiin lacaga oo sanadka markala bilaabo ee ka dalgulisaay haddaynaa warshadeeda sibir maanta diyaaray lacagtaa dalal kala qaadan doono waa inagu nacasino waxaanubaa ma oran karo lacag bay nagu weyn ma oran karo cid baa nagu haysata waxaan u baahanahay inaynu waxyaalahaynu qaban karan ka heshino dejiyo sababta waxyaalaha muhiimkaa loo dhiibay ganacsada iyo fikirka horta ah waxaa la doonayaa inuu deedegdego uu adeeg wanaagsan keeno uu macaamiisha wax wanaagsan helaa waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay ilaa waxaa la tijaabiyay dowladuhu inaan wada karin oo waa laga soo wadajiyay markaa xilkii iyuu ku wayay hadday dowladdu tahayna waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan maxaada dowladda xil baa saaran caafimaadka waxbarashada biyaha laynka in dadka ay helaan wax il soo gaara waxay dadku cunayaan iyo waxay hawanayaan iyo waxay ku
shaqaysanaya waa inuu noqdaa taliye qofka caafimaad qabta inay soo gaarto. Mas-uuliyadda kontaroolka dowladda idinkaa wali loo doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaan ku aaminsanaa qabdaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyadda dalka iyadoo waxba jirin soonaysa ay nin walba wala jecel badan yihiin oo jeedaa wanaagsi doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa haddii wax soo baxo. Maanta waxaan u sheegayaa waxaa jira warshado dalka laga sameeyaa oo sameeya cunto iyo cabitaan oo markii laboratoriga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baanay aada argagaxdiso laysamaa u qaatay ganacsiguu ka soo qaatay jaamarkuu soo maray nin warshad baabisaya saasaan samaynaya waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baanayna waa argagaxaysa shalay waxaan amar ku sameeyey guddada waana tagaya boliistu inay dhammaan warshadaas wadaan qalabkii la soo wada soo wada wariyo maxkamadda la geeyey waayo aqoonteeda ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay cunayaan waxay cabayaan waxaa soo kartay. Waxaa loo baahan yahay wax kastoo gaaraya qofka caadiga ay laga iibinaya inay tayintu tahay wixiina ugu qoray boolkiisa in wax la siiyo. Hadduu cusbitaal yahay oo uu soo xayeysiiyey inuu wadaha qaadayo inay sax tahay waxaa uu qalaya inay sii tahay waa mas-uuliyadda wasaaradda. Hadduu dab u gelinayo inuu dabkii salaf yahay uu nabadgelye yahay oo aanu gurigiisii ku gubanin shanta carruur ku dhumantay saddexda carruurii oo leer dariiqa uu maraya ay aamin tahay oo taliye fiican yaho aan ahayn la daciifo wax ku akhri karo oo qiimaha uu qaadi karo waa inuu tatay biyoonina waraladii la ganacsatay ku aaminay waa taa waa mas-uuliyadda ka rabna aynu ku ixtiraamna nooga dambeeyo. Hadduu waxbarasho yahay inay la mid noqoto, hadduu baabuug leeyinaya inuu saa noqdo, dowladda hoggaaminta loo doortay waxa weeye inay ganacsiga xaqiisa ilaaliso, ninka konsiilka macaashkana ay wixiisa ilaaliso. Waa maanta waxa aynu haynaa dad badan oo caalamka oo doonaya dalkan inuu nala maalgeliyo dhibi weyn. Waxaan ugu mahadnaqay dhowr ku soo dhiibtay caalamkana wayna soo jeedisay. Maanta Maraykan iyo Yurub iyo Eeshiya nin walba wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo uu ka qayb galo horumarka Soomaaliya, hadday macdan tahay, hadday saafis tahay, hadday tekhnoloji tahay, in lagala qayb galo. Laakiin waxa weeye in Soomaaliya diyaar ma u nahay tahay su-aasha u horreysa la isweydiinaya waxa weeye qofka caadiga ee muwaadinkeen Soomaaliyeed waxaa laga rabaa qofka ajaanibkeen maal gashanaya inuu helo qof wax yaqaana oo si wacan u dhaqmaya. Marka u horreysa qofka aad erbeelka uga soo gasho amadda kadib amadda soo dabayso qofka kaa horyima haddaad sawirka dalka qaadanaysa haddaad erboolka ugu timaado mid shamdadaad la cararaya iyo mid qaybsanoo qaylinaya iyo mid wax kulahaday aad garanaya dee qofku uusa sahay uu ka cararaya meeshoo meel uu aran boodanaya. Hadduu markuu erboolka ka soo dego ilaah goolku tagay meeluma qashi tuugan iyo waddo godgoda iyo dad qaaqaawan oo haddii aan kaa shaxal fayoobay hadduu arko muxuu kuguma geliya uu ka cararaya. Waa mas-uuliyadda wasaaradda oo qof walba qayb ku leeyahay ganacsada kule mayarada kule ama qolada mas-uuliyadda degmada ka dowladda dhexaa kule inaanu isla kantaroolina waxaas waa qalad in isku qabanna ceeb maaha. Yaa qolada marka la dhaa waxba qaldaba in reebelo meel ayaa loo jeedaa ma aha haddii kale waxba saxar maya. Markuu intaa yimaado shirkadii u yimaado wuxuu qaar rabaa leeb jaban biyo jaban mul bilaashu dego inuu ka baagelinayaa waa intay midda maanta meelu haynaa urki poli meel uga fadhida ama nin baa uga reersay shaki rooti oo isku suwaayo mid xaqudkii saaga biyo ma hayo laay ku wataan waa larkaan ugu ugu qarsan ku hayaa waxaan u baahanahay aqli ee waxa isugu iman lahayn ee saddexdaa tiir aqoonta iyo dhaqaalaha iyo hoggaantu waa inay wadaagaan oo ay dalka dhibaatooyinka ka jira xalliyaan. Anagu waxa ku wadaa dadku waajibka ugu weyn baa la saaray waxay siiyeen ninka wasiirka ninka jabka iyo madaxweynaha mid walba waa loo kaca amarkiisaa la qaatay waa la ixtiraamaa qof waliba uu ka joogsaya lacag intaa doysaa ma jirto taa jirta maxaydu sima goysa intaa dadku ixtiraamkaa ninka siiyeen waxa la rabaa inuu waxay doonayaa furiyo ayaa anaga laga rabaa si aanu taabo furiyo ugu dhiibano oo dadka abaarkooda u siina ay nagu leeyihiin waxaa lagu waajibaa inaan hawsha u hoggo labada qole ee nala midkaa ixtiraamkaa la siiya waa ganacsatada iyo aqooyaha intaa in ka hooseeseeda dowladda markaa intaa la salaamay ee la ixtiraamay ee u badan ee dadka dhibaato intaa in leego
ayro walo xabariya dalisha qaran qodana ma arad ramayn ahane laakiin haajiyada igana sababa aragto aqoonyan kana lama aragto eedoodna waa washaa sadda xalaatii loo kalsay waayay anoo waxaan muhtaram u hayna oo doonna inaan goosheysho iyo wasaaxadooda u wanaagsan yelan garacsada iyo aqoonyaha saad dalka u dhisan waa laga heliya waa ku dadaalada waxa kale oo waajib oo la saaran oo aan wax xisaabtay waxa lagu dhigo haddii aad awood tahay iyo haddii dhaqaale tahay ilaahay ugu soo dhalina dadkii rahaa si cadaalad ugu noqoto horta waa ku dadaalaynaa masaba ahayn karto waayo musuqa iyo xashada iyo qabaad waana xushay yahay nin waliba wuu yimaadaa wuu iga waariya dadka cadaalad ku dhaq musuqeeda ilaali haddana wuu xoranayaa yarkaygiibaa meel la eebo imkaasoo la midig tujaartu waa tartanta iyo shirkadu tartanku waa mid inaga idoo faa'iideeyo mid inaga dilo walaalo tujaartu iyo shirkadu waa tartanku waa waqti horay ugu marayo waa ka fikrada abuuraya laakiin ma aha inaan maqlo shirkadu waa weynaa baan leedkii magaalada isku hanta dool meel laga taagayo leedahay marnaayo ayaa maamulku isku dumaayay dawacay shirkadu waa weynaa marka waxa ku soo koobay maanta waxa la rabaa message ka isla waxa weeyaa qaybta dhaqaalaha xorta iyo aqoonyaha iyo xukuumaddu saddexdaa mas-uul bay la saaran annaga taayada alla loo waxaan qarin labaatan jir muu joogaa alla waxaan qarin nin layidha waa la doorto xeel kala bad haysa ilaaha waxaan qarin wuxuu qataaro bara ka male maalintu binta la amaana maalintu binto ayaa la amaana inta goolaysa ushubaa la saaran diyaar baa la dhigay waayo argeeda waa maray labada qaybood oo kala doonaya inay nala soo galaan hawsha oo inkoo soo qaybo fursada maanta soomaalida haysta laba sano soo socda waa fursad haddaa isaynta si loo heli doono ayna garay iyadoo la tilaabsanay oo weliba qola ay beri dowladda hasbay inuu aan jabiso meel walba laga dalalayso meel walba haddana ilaahay wuxuu qadaray maanta in caalamka soomaalida soo jeedo waxay noo diyaar shirkadihii bisoorka badayda waxa diyaar ku weyn macdanaha soo saaray waxay noo diyaar ku miseef samayn lahaa cid kasta bari iyo galbeed waxa lagu wixii lacag ah oo inoo soo jeeda haddayna ganacsadeenna iyo aqoonyaheenna iyo dowladdu arrintaa ka faa'iideen taariikhdu ma saamixi mayso ogaada intayna maanta ka qaysaan anagu xaggaga diyaar baan ka mar idinka way sugaynaa aad iyo aad u mahadsantahay.